anoo ku hadlaya afka dhalinyarada galdhigob, horta waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyarada walaalaheen beesha Sacad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta isu nimid. Ilaahayna maaxrato, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu colaadda naga joojiyo. Dadku waxay guddoonsadeen beelaha walaalaha ah, nabad bay guddoonsadeen. Heshiiska ay gaareen waa mid dhinac walba taabanaya. Wax walbaa laga heshiiyey, wixii horey dhibaato u dhacday baa laga heshiiyey. Waxaa laga heshiiyey sida hadda bulshadu nabad ugu wada noolaan doonto, waxaa laga heshiiyey isdhexgalka bulshada. Marka meel walba dhaqan iyo dhinac walba deegaan weyst maaragtay arrimahaas, beeluhu waxay guddoonsadeen inay heshiiyaan. Dhalinyaraduna horta dhalinyaradu waxa weeye waa kuwa colaaddu sida tooska u saamayso, oo maxaan ku yidhaahdaa hadday colaada dhacdo waxaa dhimanaya waa dhalinyarada inta badan. Marka dhalinyarada waxaan leenahay horta qoriga aan iska tiirino. Waxaan ina keenayo kulamadan qurux badan aan u qabsanayno waa nabadda. Waxaan rabnaa kulankeenaan inaan ku ballanno haddaynu nahay dhalinyarada labada dhinac, aan u ballanno sidii nabadda halkan laga yegleelay aan ugu noqon lahayn garbo. Mudug waxaa lagu xaman jiray sida walaalkai Maxamed sheegay inay tahay xarunta colaadda, oo sanad walba waxaa la oran jiray ma December baa dagaalku dhacayaa mise October. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inay mudug noqotay xarunta nabadda Soomaaliya laga bilaabi doono insha allah. Labada beelood ee halkan ku heshiiyey oo nabadda halkan ku qaatay waxay tusaale fiican u yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda halkan laga yeegalalay inay gaadho guud ahaan Soomaaliya, inay noo soo celiso dowladdeenni xoogga badnayd, inayna adduunka ka noqonno xumintii aan ku lahayn. Runtii walaalayaal, annagu waxaan ahay dhalinyaradii xagga ka timid deegaankaas gobolka mudug ka timid Galmudug. Waxaan u nimid walaalaheen reer Puntland, gaar ahaan reer Galdhigob. Waxaan runtii shirka nabadda inaan uga faa'iidaystaan rabaa kilibkayga ah. Nabad baa naas la nuuga leh. Runtii nabadda annagaa u baahan, dhalinyarada u baahan. Qofka baahida ugu badan u qaba waa dhalinyarada. Annagu dhalinyarada deegaankaan nahay dad badan oo runtii colaadda dhib badan kala kulma jira. Runtii dadku qalbi wanaagaas iyo quruxdaas iyo wajigaas qurux badan iyo wanaagaas markay leeyihiin, waxaad isleedahay oo ku fikiraysaa maxaa colaadda abuuraya. Marka walaalayaal, nabaddaas aan ka shaqeyno dhammaantiin, waad ku mahadsan tihiin kulankiina aad noo samayseen oo soo dhoweyntaan waad inkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Nabaddaasaa noo ballanay inaan ka shaqeyno, inaan isdhexgalka dhalinyarada ka shaqeyno, inaan dhalinyarada deegaanada aan midayno ayagoo runtii aan midab lahayn, ayagoo walaal ah sida haddaba aad noo soo dhaweyseen. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka raacsado. Waxaan rabaa inaan idin ballanqaado casuumad sharafeed ayaa jirta deegaankii aan rabno inaan kugu samayno anoo ka wakiila dhammaan dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaad iga ogolaataan casuumaddaas waqtigeeda iyo waqtiga aad heli kartiinna waa juuska idinka iskale, laakiin casuumaddaas aan rabnaa inaan idin samayno ayadoo aan waardiyo wadan, ayadoo runtii cidna isna daba socon, annagoo isku kalsoon. Waxaan rabnaa deegaankii inaan tagno, waqti badan soo qaadano, qurux badan. Haddaad u baahantiin ilaa iyo hobyaan idin geynaynaa, haddaad u baahantiin ilaa iyo dhuusamareeb, haddaad u baahantiin meeshii kale aad u baahantiin, annaga waan idin jecelnahay. Walaalaheen baa tihiin nabadda meeshaas ka dhacday, soo dhowaada casuumaddaas waqtigeeda idinka laydinka rabaa. Waan leenahay dhalinyarada Galmudug oo noo timid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyaradu waxay ku soo celisay in la isguursado wareedhaa Sacad ilaa halkaas oolbisa kala saarnayn oo wada kala furfuri waayey. Markii kan abtiga baa dhalay, eedada baa dhashay, barati baa dhashay, isku wada eeg bay noqdeenbo. Marka waxaan leeyahay guurku dhibaatooyin badanna wuu keenaa, wanaag badanna wuu keenaa. Alaaba rag waxay ku soo celinayaan gabdhihii wiilal hal isisii, war ha isdoortana ayag baan leeyahay anugu. Yaan la isisiinina sida wiilka hore u yiri maxaa waytalo kuwana ha yimaada xagga tagan, kuwana xagga tagaan, ha isdoortaan baan leeyahay anugu. Taasaa fikirkayga maasha allah baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay Galmudug waa dalkeenna hooyo. Aniga hadda nila hadlaya waxaan ku dhashay dhuusamareeb, guldhow kuma dhalan. Marka waxaana walaalay kala baadiyoobay oo kala fogaaday oo colaad kala dhex gashay. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbaaradii maaragtay colaadda ilaah baa naga qaaday baan leenahay insha allah. Wiil iyo gabar colaad ka shaqeyn jiray, maanta waxay ka shaqeynayaan nabad. Marka marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta Galmudug dhalinyarada Sacad dhalinyarada halkaas oo isku bajin jiray oo ilmuhu aaminsanaan jiray. Marka Sacad anagu madhaana moogta dhalinyarada waxay aaminsan hawiye ila hawiye soo egya hooye oo hadda dhahayo hooye hawiye waa dad caadi. Marka aad iyo aad maanta u faraxsan inaan miis wada fadhino oo wada cunteynayno oo isla cabayno oo isku hambeynayno oo leen iyo cab iyo cun ay taagan tahay waa wax aad iyo aad lagu farxo.
waxaan kale leeyahay walaalkeena Nuruddin aad iyo aad baan mahadsanahay aad iyo aad baan u daneeyna inaan galmudug tagno soo marti qaadno sawir ku soo galno maxaa toole isdhexgal bulsho u bilowdo oo ilaa isdhexgalka bulshadu aan galmudug kaliya soo noqono aan nabada aan gaarsino walaalheena kala meel calaad ku jiraan oo aan nabada aan ku ekeyno saacad ilaal kase meel kasto calaad ka jirto oo Soomaali degan tahay inaan fidino nabadaas waan u shaqaan ku hurno dahabkeena gabdhuhu u furaan wiilashaantidu u gadaan aan nabadaas ka shaqeyno aad iyo aad u fiican tahay fikirkaas soo dhaweynaya martiqaadka Nuruddin noo ballan qaadayna noo ugu yeerayna waa ka ajibna roogul dib hadaan nahay saacad aan soo xulaneyno iyo xilliga aan sheeganeyno insha Allah hadda hawlo badan baan galay bacda hawlaha markay naga dhamaadaan baa Nuruddin la soo hadli doona waan la soo xariiri doonaa hawsha martiqaadkan waxaan nooga anaka hadaan ku tala xumeystana adiga raad Cabdiraxmaan baa wakiil nooga marka insha Allah ayadana taas waan soo dhaweynayna waxaan leenahay galmudug ee guuleysto garabkaaga ha jiraan leenahay saacad ee leelka sawo mataano laga bilaabo maanta waa mataano waddanka umba oo kala go'nayd waxaan leenahay reer galmudug meesha tagtiinba garabkiina Allah galo reer galdogob iyo reer galmudug waa mataano walaal ah laga bilaabo maanta hobyo iyo galdogob waa laba degmo mataano ah degmo wixii laga xukumo hobyo galdogob waa laga xukumaa insha Allah isku xir guudna waa sameyn doona waxaan anuu aan dareenayaa oo aalaba aan ku dadaal doonaa jaalada dibadda ee gabdhaha tanade iyo gabdhaha sacad inaan sameyno laami isku xir hobyo iyo guldogob insha Allah waan ku dadaal doonaa waana maasantii walaalena martida noo ah